madaxweynaha cusub dalkuna horaha u socdo dimuqraadiyadduna horaha u socoto soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato inaan riil waxaan doonaa u hambalyay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud riil sida geesinimada leh oo maanta u hadlay waxaa la dhihi karaa waxa wuxuu muujiyey bisel siyaasadeed waan u hambalyaynaa madaxweynaha cusub ummadda soomaaliyeedna waxaan leynaa sida madaxweynihii hore yiriba inaan la shaqeyna anaga xildhibaanka xildhibaanada waa la shaqeynaa madaxweynaha cusub waxaan rajaynaya waa cusub saan la u baryay maanta waa maalin taariikhi ah maalin aan aad u faraxsanahay maalin aan la ilaawi karin waxaan la ilaawi karin inaan ka turjinay rabitaankii bulshada soomaaliyeed rabitaankii shacabka inaan samaynay isbeddel aad u weyn oo ay shacabka aad uga haminayeen.